xildhibaan maxamed ciismaan buulqaas oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada soomaaliland oo maalmahanba booqashooyin ku saabsan u kuurgelidda xaaladda abaareed indhaindhaynta goobaha arrimaha bulshada iyo xaaladda guud ee gobolka sanaag ayaa kormeerkiisan uu ka bilaabay magaalada ceer gaabo waxa uu ku maray deegaanada damala xagaree ceel buuh badhan midigale cawsan ee xubeera iyo weliba magaalada ceel daahir oo ah meesha laga bilaabay waddada isku xidhi doonta ceel daahir iyo ceer gaabo kormeerkaasi kadib xildhibaanku waxa uu ka warbixiyey xaaladda ku gadaaman deegaanadaasi waxna hadalladiisi ka mid ah waan joogaa deegaamadan ay ka mid yihiin deegaanmada fara badan oo deegaanka aan xildhibaanka ka haya ayaan maraya halkani waa magaalada damala xagare halkani waa riiga damala xagare laga sameeyey dhowaan oo biyuhu ay si fiican uga burqanayaan riiga waxaa la sameeyey ama dhistay maamulka puntland ayaa sameeyey maamulkaasoo deegaanka ugu talagalay runtii inay ceelka usoo saaraan say dadkii ugu baahay baxaan iyo xooluhuba runtii halkani afar sano ka hor muddo laga joogo ayaanu dhagax dhignay haddana marka soomaaliland anu hab sirfeyga ka qaadnay oo wasaaradda biyaha keen oo ay sirfeyga ka qaado halkan calaamadisay sadexbqoiyosideetitir laga qodo ceela muddo afar sano in laga joogo sidaa darteed ballanqaadka xukuumaddu uu fashilmay wayna fuli kari weyd iyadoo boqolaal ceel la keenay boqolaal ceel waddanka la keenay ayaa tiilooyin ka liita loo sameeya way u baahnaa deegaanka bableeshkii dadkii xooluhuba joogeyna aanu ka sheegnay dowladda ka codsanay ee waftiga lagu soo diray ee injineerada soo jeegaray ay xukuumaddu ka gaabisay runtii sidaa darteed waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in ceelkii soomaaliland looga baahan yahay iyo xaqa loogu lahaa xildhibaan bulqaas oo kormeerkiisan ku jira ayaa booqday goob dadka deegaanka damala xagare xarun caafimaad ka dhisanayaan waxaana uu xildhibaanku xukuumadda soomaaliland ugu baaqay inay keenaan ambalas iyo dawooyin waxaa taaganahay goob dhakhtar laga dhisayo dhakhtar yar oo msh la ka weyn dhakhtar yarna oo adarka sanati uu leeyahay baxad maasha allah weyn waxaa dhisanayaa dhakhtarkan yar communitiga deegaanka dadka deegaanka u dhashay ee shacabka ayaa iska ururiyo waaqa dhismaana ku socda kadib markii xukuumaddii soomaaliland ay ka tirsanaayeen ay u dhisi waday shanaatakaa sannadood ee ay xukuumadda ka mid kahaayeen ayaalaha ay dayacday bay ka mid tahay teeda kale ambalaaskii iyana way kala habsaantay runtii umuluhu iyo marka meelaha marayaan way badanaba sii daayaan ilaa qardaal la geeyaa ilaa iyo hargeysa markasi qaarkoo jidkii nafta kaga baxda xukuumadda waxaanu leenahay ambalaas deg ayaa laydinka rabaa degdeg ah qalabkii iyo dawooyinkii iyo wixii dee lagu shaqayn lahaa waa loo baahan yahay la keeno gabagabadiina xildhibaan maxamed ciismaan bulqaas waxa uu kormeerkiisan ku tegay dhismaha waddada ceel daahir iyo ceer gaabo waxaana uu xukuumadda soomaaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismahaasi iyagoo nasiib wanaag waxaa soo gaadhay waddadii ceel daahir ee ka bilaabay safar ceel daahir ilaa iyo ceer gaabo taaganahay maata warkii aabo maasha allah marka halkaasaan maanta taaganahay intaasaan sheegayaa somaaliland waxaan leeyahay fadlan wasiirka cali mareexaan oo saxiibmahay oo howlaha guud iyo guriyiinta iyo wadooyinka ku magacaaban war adiguna xukuumad ahaan waxaan kugula talinayaa inaynu ka qayb qaadano wadada ceel daahir ilaa ceer gaabo oo aynu kasoo bilowno ceer gaabo ilaa iyo baran qayb ahaan si aynu dee waddankiiga wax u gashanno oo loo arkay inay wadada xitaanu u samaysanay cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceer gaabo